السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالي ونكسن دوود يا الملك استوى دريد نقل سعوتان ومالي النيمو تلادا بيش سبتمبر نو أفري لواتان سنة دلوقت كوني أفري لواتان قضبات برامج كينا كوما غلي دونتان نوحا كاميدا سدح الوزيرة مدي بدادة ودمدا مصر صوماليا يريتريا وكوكو ميودان كا مريكان كا أريما حساسي يكو دهال لين مركاز سدح الوزيرة وزيرة مدي بدادة وحنا الله ركي مركازين سدح الوزيرة يريتريا صوماليا يسو كالي ودان كا مصر إنها تنس لجان قادين حلفة دو دا عصوبة سمايستين مركازي أي أمو قطمركا إني حلقان قدهان باي سلا تلاوة هلين هذا waxaan igi doonaa su'aalo la isweydiin ee saacadii ugu dambeeyay oo ah marka Djibouti iyo dhanka ka tirsan tahay muxulafadaas ay markaasi gudahaan badaha gadaashisa ka taageereysa mise marka iyadu dhanka Ethiopia ay wali rajo ka qabtaa oo xaggaas ay marka isku soo buuseysa waxaan igi doonaa gudahaan waxa looga hadlay kulankaasi iyo wali ba dhanka Djibouti marka xilligan caqabadaha haysta dowladda dalkaasi Djibouti oo la tilmaamay inay caqabado waaweyn xilligan ay wajahayso dowladda wadankaasi Djibouti iyo dr. Nadan oo markaasii haydargeegii u qaabilsanaa madaxweyne Muuse Biix Cabdi oo hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland oo iyadu ka hadashay ama markaa uu ka soo yeeray hadal yaab leh hadalkaasi oo ahaa markaasii in wareysigu ka qaaday markaa warbaahinta Al Arabiya ay la yeelatay ay ku sheegtay in Soomaaliya markaasii ay jiraan dad badan oo aanay isfahmaynin oo luqado kale markaasii ku hadlay ama lahjado kale ku hadlay oo dadka reer Soomaaliland ay u baahanayaan in loo kala turjumo isla markaana gudahaan markaa aynan jirin Soomaali hal af iyo marka iyagu hal dhaqan leh oo arrinkaasi isku wada raacsan sida sheegtay markaasi Dr. Aden arrin kale ayuu muuqata markaasi Dr. Aden oo kamid markaa dadku u dhaqaaqa aqoonsiga Soomaaliland ama ixtiraaf raadinta Soomaaliland inay gudahaan bixiligana uga dhigayso ama ay ku sii fogaanayso Soomaaliya oo ay marka iyadu ay caalamka tusayso in Soomaali isku mid aynan jirin ay jiraan markaasi dadka duwan Soomaalida oo loo baahanay markaasi in loo kala turjumo waa si hadalka u dhigtay markaasi Dr. Edna Aden dowladda Masarna waxay ka hadashay markaa hubkii faraha badnaa ee ay geysay markaasi magaalada Muqdisho iyadoo hubkaasi walaac xoogan u abuuray markaa dowladda Masar waxa ay gudahaan ba sheegtay hubkaasi oo ilaa iyo xalay ka degay magaalada Muqdisho waxyaabaha uu ka kooban yahay cadaadiisa iyo sidoo kale sababta ay u geysay Soomaaliya ayay ka hadashay dowladda dalkaasi Masar iyadoo xitaa la tilmaamay in qaramada midoobay lafteeda wax ka weydiisay dowladda Masar hubkaasi ay ku daldalayso gudaha Soomaaliya wadamada gobolka qaar ka midana ayay markaa walaac ka muujiyeen oo sheegeen hubkaasi waxaa laga cabsi qabaa inuu gacanta u galo kooxaha markaasi argagixisada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay saddexda wasaaradaha dibadda ee wadamada Soomaaliya Masar iyo wadanka Eritrea ayaa ku kulmay wadanka Mareykanka waxaanay ka wada hadleen arrimo markaasi dhowr ah oo khuseeya gudahaan bixiligan xaaladda ka taagan gobolka wasiirada arrimaha dibadda ee markaasi ee saddexdaasi wadan ayaa waxa gudahaan bixiligan ay u muuqatay inay sameysteen xulafo aanan wari caga badan ku istaagin balse bilow ah oo bilowgeeduna xubli markaasi uu ku soconayo waxaana dowladda Masar ay markaasi u keenaysaa xilligan labadaas wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya oo ay doonaysaa inay ka faa'iideysato ilaa ahaan waxyaabaha ay ka doonayso markaasi geeska Afrika gaar ahaan waxa ay saddexda wadanba u arkayeen cadawgooda koowaad ee adduunka inuu yahay wadanka Ethiopia Ethiopia ayaa markaasi lagu cabsi gelinaya kulamada noocan oo kale ah inay markaasi wada yeeshaan waxa ay markaasi ka soo muuqdeen warbaahinta iyagoo saddexdooda markaasi gacmaha haysta markaana muujinaya inay u mideysan yihiin dagaalka lagula jiro wadankaasi Ethiopia Soomaaliya waxay u arkaysaa markaasi in Ethiopia ay ku soo xadgudubtay ilaa iyo haatan markaasi ay ku xadgudbayso oo ay dhulkooda markaasi damacinaysa ama ay rabto inay qaadato halka Masarna ay gudahaan bayaduna u arkayso inay cunaha qabanayso markaasi oo cunaha qabatan ay ku sameynayso dalkeeda dowlad dalkaasi Ethiopia oo biyaha wabiga Nilka ay isku hayaan labadaasi wadan muddo dheer Eritrea iyo lafteeda markaasi waxaa la isku hayaa dhanka xuduudka iyo markaa dhanka amniga laftiisa waa la isku hayaa oo dowlad dalkaasi Eritrea waxa ay markaasi tan iyo markii ay ka go'een wadankaasi Ethiopia dhowr iyo sagaashameeyadii ilaa iyo markaasi waqti dhow oo 2018kii ay heshiiyeen labada dhinac intaas oo dhan markaa waxa ka dhaxaysay colaad iyo dagaal ay dad fara badan markaasi ku dhinteen oo lagu qiyaasay inay gaarayaan ba milyamaad hadaba iyo taasi jirto ayaa markaasi wadamadan ay danahaasi kala duwan leh balse intooda badan ka midaysan dagaalka wadankaasi Ethiopia ayaa xilliga markaasi wadanka Mareykanka ku kulmay arrimo dhowr ah ay isla soo qaadeen markaa wadamadaasi balse ujeedada ugu weyn kulankaasi laga lahaa ayaa markaasi in lagu cabsi geliyo wadanka Ethiopia haddaba waxa la isweydiinayaa markaasi wadanka Djibouti halka uu kaga jiro xulafadan iyo markaasi isagu dhinaca uu raacsan yahay iyadoo marka geeska Afrika la kala jabay oo Ethiopia iyo Somaliland iyo markaasi wadamo kale oo gobolka ku yaalla ay markaasi is raacsan yihiin
حتى نمرك مصر نعيش بيشتي في الفدا سي إريتري سومالي ككوبان أي مرك أيضا نقص دحيستي هذا مصر هذا مركز ودن كجيبوتي اللي سويدنا يهال كمركز الرعسين هين وركو حي تلام يان إن جد هام بحل جن دورة دل كاس جيبوتي أي أن يدورين عن الرعسين أو أي مركز حتى رجك قبطو دن كيتوبي مركز هذا إن عرعيسو إن عيتوبي مركز الرعضة أي دورة دل كجيبوتي وضرب الحساب سيد حقها هو سهل هلا مركز يشجعين ودن تدو حي كوجت مركز دورة دل جيبوتي إن عمرك ودن كيتوبيا dhinaca kale iyagu isma raaci karayaan wadamada eritrea iyo markaasi jabuuti meel kuma wada kulmi karayaan oo colaad markaasi raagtay ayaa ka dhaxaysa labadaasi wadan oo sida etoobiya iyo markaasi eritrea isku hayaan ayay eritrea iyo jabuuti markaasi muddo dheer ay isku soo hayeen mana markaasi si niyada uma kulmi karayaan oo guud ahaanba xulafo ma wada samaysan karayaan xilligan taas ayaa markaasi la tilmaamay xitaa inay markaasi dowladda jabuuti ay banaanka u saartay oo ay gudahaan xulafadaasi ka reebtay balse haddii jabuuti iyo soomaaliya iyo masar ay ahaan lahaayeen jabuuti way ku biiri lahayd xulafadaasi balse haatan xaaladdu way ku xuntahay sida marka ay warbaahinta qaar qorayaan wadanka jabuuti inay markaas iyo dhinaca raacdo xilligan xaaladdu waa ay ku cakran tahay wadankaasi jabuuti dhinaca kale waxaa gudahaan markaasi ka hadashay hubkii ay faraha badnaa ee geystay magaalada muqdisho gudahaanba dowladda dalkaasi masar oo ilaa iyo xalay markaasi hub tiro badan oo magaalada muqdisho ay geysay laga daabulay markaasi dekedda magaalada muqdisho waxaana hubkan la tilmaamay inuu ahaa kii ugu cuslaa ee markaasi soomaaliya gaadha muddo markaasi sanado ah ama intii markaasi burburku u dhacay waa hubkii ugu badnaa ee markaasi halkaasi gaadha dowladda masar waxay sheegtay in hubkan iyadu ay geysay isla markaana waxay qiratay in hubkaasi uu yahay hub tiro badan oo loogu talagalay sida ay sheegtay in lagu xoojiyo dowladda soomaaliya isla markaana guud ahaan markaasi ay ciidamada militariga ee soomaaliya markaasi lagu xoojinayo sanadan ay u baahnaayeen markaasi dowladda dalkaasi soomaaliya oo aynan markaasi iyadu wax kale xilligan uga jeedin ujeedada ugu weyn ay tahay markaasi in lagu xoojiyo ciidamada markaasi militariga ee soomaaliya waa sida hadalka u dhigtay markaasi dowladda masar wararku waxay tilmaamayaan in dowladda masar wax laga weydiiyey markaasi hubka iyo weliba waxyaabaha markaasi ay danta ay ka leedahay halkaasi ee u geysay oo qaramada midoobay ayay dacwad u gudbiyeen wadamada etoobiya iyo sidoo kale somaliland lafteeda markaasi iyada lafteeda baaq ayay dirtay ah in hubkaasi ay ka cabsi qabaan in kooxaha argagixisada ee mandaqada jooga ay markaa hubkaasi gacanta ku dhigaan halis weyn ay ka dhalan karto markaasi in lagu soo weeraro deegaanada nabdoon ee markaasi mandaqada ku yaala xilli somaliland ay doorasho isku diyaarinayso isla markaana ay ka cabsi qabto in weerar markaasi ay kooxahaasi la beegsadaan haddaba waxaa la tilmaamay dowladda masar inay sheegtay in hubkani uu yahay mid laga fikiray halka la geynayo iyo sidoo kale waxay soomaaliya u adeegsan doonto la doonayna markaasi in howlgallo lagu bilaabo kooxahaasi markaa lagu wiiqayo ama loogu hortegayo sidoo kale warar hoose ay waxay sheegayeen in hubkani markaasi loogu talagalay in lagu cabsigeliyo wadanka etoobiya gaar ahaana xilliga markaasi gobolka ay qabsadeen ee markaasi koonfur galbeed ee xilligan doorashada isagu gelaya in inta badan halkaasi loo adeegsan doono oo la doonayo xilliga markaasi in ciidamo tiro badan oo guud ahaanba ciidamo xooggan oo soomaaliya ay leedahay markaasi in la sameeyo oo markaasi doorashooyinka maamul goboleedyada koonfur galbeed oo keliya maaha doorashooyinka maamul goboleedyada oo dhan markaasi iyagu kormeeraya ama ka shaqayn doona sidii aanay madaxda ama markaasi mas-uuliyiinta xilligan kuraasta ku fadhiya aynan u maroorsan lahayn guud ahaanba doorashooyin ka dhacaya deegaanada kala duwan ee soomaaliya akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto warka waxaad la socodsiinaya anigu cabdixakiin isaa qaadana tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.